بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال كلنتي واناكسن او وعن اما وعن او واناكسن إذيل كيمبا ميل كستو دينيل دعلادة كجوكتان حل كستو يميل كستو يدين تحي وصحفي أبرونا او مركلا إن الله كسو دوادا برنامشيني لو هلنوا اي اعاد كلا سعوتين على دا فيسبوك يو ايرو تي في برنامج كينا مانتاي نو كهل دونا وبرنامج كان او مغا عطرني dulki ee biyaasha oo ah mid aynu ku dhaafureynay indhaweydba ama qobana wiyal ama musalsal aha waxyaabo badan oo ka daacsoon bulshadeena meel kasto ay dunida dacladeeda ka joogto. Xubinta maanta aanu sida gaarka ah ugu tuntunsan doonno waa xubin aanu kaga hadli doonno xiriirkii u dhexeeyey dadkii reer Mesopotamia ama dadkii Sumeeriyiinta la oran jiray iyo Soomaalidii hore. Xiriirkaasi aynu kaga soo qaadan doonno waxyaabo badan oo ilaa maalinka maanta ka dhexeeya labada mujtamac. Goorta ama xilliga aynu dib idinkugu hayaaminayno waa xilli aada u fog oo ka hor dhowr kun oo sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Inta aanan markaa barnaamijkayga u gudagelin bal aaraarta aan soo hormarsado, dad badan oo Soomaaliyeed run ahaantii sidaan hore u sheegnay waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano isirwalaaca ama walaahooga. Walaahowgaasi oo markii dambe isu rogay in dadku ayba ka shakiyaanba dadkooga ama unuunkooga halkuu salka ku hayo. Sababaha nagu qasbayo in aynu soo faqno taariikhaha guunka ah iyo gacantoglaynta aynu ku hayno wadamada shisheeye waxaa qayb ka ah inaynu dadkeenna u bidhaamino in bulshada Soomaaliyeed ay leedahay taran ama ay leedahay xidid aada u facweyn oo ku arooro awoowayaal jiri jiray qarniyo aada u fog. Waa sababta keenaysa inaynu wax waliba daafur ama dib u eegis ugu sameyno si aynu u helno meel aynu ka neefsanno halka maanta aynu laanahay meel aynu u neefsannaba. Barnaamijkeygan aan markaa haddan u gungalo oon soo habo waxaynu maanta ku soo qaadan doonaa ninka la yiraahdo nin urta ama nin gursi. Sida aad la socotaan, waddanka maanta loo yaqaano Iran dhinaciisa waqooyi iyo galbeed waxaa ku yaala magaalooyin aada u facweyn, magaalooyinkaasoo inta badan wata magac Soomaal ama magac Soomaaliyeed. Waynu daba soconnaa magaalooyinka qaar arrinbixinta magacdaasi waxay ka taagan yihiin iyo halkay asliyan ka yimaadeen ama halka laga soo irgeystay magacaasi martabada uu leeyahay. Haddaba nin urta ayaanu maanta isdul taagi doonaa. Magaca uu wato qofkani waxaa la yidhaahdaa nin urta, waa nin iyo urta oo wadar laysku jamciyey oo ah ninkii sida gaarka wax u dareemayay dareemo gooni ah lahaa. Marka nin urta ayaanu marka isdul taagi doonaa iyo magaca kale ah nin gursi. Nin urta wuxuu ahaa sida laga aaminsan yahay arrimahan soo socdo. Magaciisu waa nin urta, waxaa kale oo lagu yeeri jiray nin guursi, nin guursi iyo nin urta. Markaa waa magac iyo laba magac oo lahaa, midna ah magaciisi, midna ahayd magaci kale ama naanaystiisi ahayd ama martabada ku laran ahayd. Waa mid ka mid ahaa eebayaashii hore ee dadkii reer Mesopotamia, dhulka maanta Ciraaq loo yaqaano, dadkii ku noolaan jiray. Waxaa la aaminsanaa inuu lahaa awoodaha waxqabad iyo wax soo saar sida beeraha, dabiibidda, xanuunada, ugaarsiga, samaynta sharciyada, kaydinta sooyaalka iyo xoodada dagaalka. Intaasoo arrimood ayaa laga aaminsanaa inuu gooni oga yahay waxyaabaha kale ee markaa jiray ama awoodaha markaa ku meernaa ee ay dadku aaminsanaayeen. Aan ku celiyo waxa laga aaminsanaa wuxuu ahaa inuu ahaa nin ku xel dheer amaba ahba soo saaraha beeraha ama dalaga beeraha wax kasta oo beer ka soo go'da, dabiibidda xanuunada gaarka ee kuwa dabiiciga ah iyo kuwa la kala dhaxlo iyo kuwa naqaska iyo hawada laga nuugo, ugaarsiga, dejinta sharciyada iyo xakamaynta dadka, kaydinta sooyaalka iyo hootada ama hoodada dagaalka. Markiisii hore nin urta wuxuu ahaa eebaha wax soo saar, sida laga aaminsanaa inuu keliya ahaa wax soo saar eebba wax soo saar oo keliya inuu ahaa ayaa laga aaminsanaa. Guud ahaan markaa wax walba oo la beerta saan hore u sheegaynay oo nooluhu wuxuu soo maray xilliga la oran jiray, xilligii
guratada xilligii ugaaratada xilligii beeraha la helay dabadeedna waxaa loo gudbay xilligii dhaqashada xoolaha dabadeedna waxaa loo gudbay xilligii haddana warshadaha iyo wax soo saarka tiknolojiyada ilaa maalinka maanta bini'aadamku kolbo kaalinta markaa uu joogo ama xaaladda ku gadaaman ayaa markaa u ahayd mid uu hayin u yahay wax weynna la ahayd qofka la martabadaynayo ama la bokrayana waxaa lagu sidki jiray inuu wax weyn ka qabanayo baahida markaa taalla maadaama uu ahaa dabiibidda iyo beeridda iyo dalagga beeraha markii dambe waxa uu haddana uu sii xubsiibtay inuu qayb ka noqdo wax ka ogaanshaha xanuunada uu keeno jinka ee ku dhaca noolaha ama bini'aadamka markii dambe wuxuu u xibsiibtay inuu qayb ka noqdo dabiibidda ama qaabka loo dabiibo xanuunada goonida ah ee la yidhaahdo waxaa dadka ku afuufa ama dharbaaxa ama u barkiya waxa loo yaqaan makhluuqa la yidhaahdo jinka halkaasoo marka la yidhaahdo waxa uu ka qaaday cadaawad dheer oo markaa ay jinkii u qaadeen maadaama uu noqday dabiibe jinkii xanuunadiisii iyo arrimihiisii iyo meeluhu udbaha dhigaha dhiganayay ayuu ka saarayay halkaa marka waxaa ka bilaabday dagaal u dhexeeya isaga iyo jinka kadib balse markii dambe oo dadkii taranka dadkii reer mesobotamiya ay tarankuugu bateen waxa uu isu rogay inuu noqdo layliyaha ciidamada sida gaarka ah u tababaran nin nuurta waxa uu haddana noqday ay dadkiisu ku dhawaaqayeen mararka ay doonayaan inay magaciisa xusaan eebbaha dagaalgelinta haligeeyada markaasi gaydhamaya ee ku xeeran nidaamka dhaqan iyo midka dowladeed iyo ka siyaasadeedba ayaa haddana la boqray markii hore xaalad buu ku sugnaa markii dambena xaalad kale uu isu bedelay mar saddexaadna wuxuu isu bedelay awooda wuxuu la soo baxay inuu layliyaha ilaashaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo wuxoo dhan eebbaha markaasi loo hoostaga ayuu noqday kadib haddana waxa uu markii dambe oo afaraad uu noqday caaqilka eebbihii la oran jiray enlil enlil isaguna mar gooni aanu ka warrami doonaa wuxuu noqday caaqilka eebbihii la oran jiray enlil oo wuxuu biirsaday awoodihii waxa uu markaa nin urta uu isu keenay xerdiimeed laga soo dhex xulay dadkii reer sama ama reer sumal hadba sidii la doono sidaan hore u sheegnay haddaad doonaysid inaad taariikhdaada baarto isku day inaad wax walba ood maqashid aad maqashid ama qoraal ah ama maqal ah ama daawasho aba inaad soomaaliyeyso waxaa hubaalah inay kuu soo baxayso wax badan oo kaa daahsoon waxa uu nin urta uu soo lalabay ama uu diyaariyey xerdiimeed laga soo dhaxulay guud ahaan dadkii reer sumar ama reer sumal isagoo xarun ka dhigtay meesha la yidhaahdo ninbuur oo ku taalla ninbuur oo markii dambe uu ka dhisay qudbi la yidhaahdo ishumi isha qudbi uu ninbuur ka dhisay ayaa waxaa la yidhahdaa ishumi isha waa laba weedhood oo iyadana isku xiran ishumi isha ayaa ku qoran laakiin marka aad kala saafto oo laba u kala saarto halkaa waxaad ka helaysaa waxyaabo qaarkood waayo mar walba oo tixraac ama raadraac aad samaynayso waxaa soo burqanaya oo aad arkaysaa waxyaabo badan oo la dheegay ama la marin habaabiyey ama la ergeystay oo ergeysi ku maqan qudbiga waxaa la yidhaahdaa ishumi isha intaa kadib eebbihii nin guursi waxa uu heybadeeyey boqor la yidhaahdo boqor godeeye waa maxay godeeye soomaalida waxay tidhaahdaa looma godeeye waa loo guuraa godeeye marka godeeye iminka waa magac soomaali waxaana lagala baxaa sida aan jeclahay gobollada waqooyi waqooyi galbeed ilaa iyo jabuuti waa lagala baxaa magacdaasi loo yaqaano godeeye eebbihii nin guursi waxa uu heybadeeyey boqorkii la oran jiray boqor godeeye oo markaasi ahaa isagana deganaa deegaankiisana la oran jiray lagash dhulkaasi mesobotamiya ama dhulka sumeeriyiintana xukumayey kolkay taariikhdu ahayd laba kun boqol iyo afar iyo labaatan ilaa laba kun boqol iyo afar iyo afartankii ka hor dhalashadii nabi ciise calayhi salaam waana boqorkii khudbigii nin urta markii dambe u soo raray lagash haddaba inta aanan u gelin
qaybta isla qodobkan aan dul taagannaa ee ka sheekaynaynin urta waxaa mar walba inaga xasuusinaa qofku haddii uu doonayo ogaanshaha waxyaabaha uu ka maqan sidaan hore u sheegnay waa inuu isku dayo dhiirani ama dhiifanid waa inuu qof dhiifoon noqdo oo ku dhiiran ama ka digtoon amba iraahdo dadku waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmi karayaan laakiin erayga dhiifoon ee inta badan waxaa loo isticmaalaa ka digtooni ama digtoonaan ama foojignaan in marka laga foojignaado in ay saameyn kugu yeelato dabac marka dambe kugu keento waxyaabaha aada baarayso haddaan intaa marka kasii socdo waxaa jiro wax la yidhaahdo hiddogabayeed laga dhaxlay dadka sumeeriyiinta hiddogabayeed marka aan leeyahay innaga waxaan adeegsanaa wax la yidhaahdo sheeko xariiro ama wax la yidhaahdo ab laga soo gaad iyo oday ka sheekee oo ah wax la kala dhaxlo oo facba uu fac u tebiyo dabadeedna sidaasi ay ku sii waarto arrinta markaa la tebinayo marka hiddogabayeedkani u salaysan qaabka waxaa laisu tebinayo la kala dhexlayo ayaa tuduc ka mid ah waxa ay leedahay sida tan soo socoto hiddogabayeedkan diiwaan gashan ee la xafiday magaciisa waxaa la yidhaahdaa lugla-e lugla-e waa maxay lugla-e lugla-e waxa weeyaan af soomaaliga waa laangare ama waa jiis oo kale marka lug la-e waa mid lugta ayuu la-yahay ama matan bidixba matan midigba lama sheegin laakiin diiwaanka magaciisa waxaa la yidhaahdaa lugla-e marka sababta lugla-e lagu bixiyey ma ninka diiwaan hayaha ama ninka markaa mu-allifka ahaa oo soo hindisay in diiwaanka la sameeyey ayaa lugla-a ma siyaabo kale lugla-ehaasu ku baxay iyaduna waa arrinaan daba socno diiwaankan lugla-e waxaa marka dhex ceegaaga gabayga aan niri tuducdiisa waxa weeye sida tan sooyaalka iyo dhaqanka nin guursi kolka laga hadlayo waxa uu leeyahay lugla-e oo reer mesobotamia ama reer samar ahaa waxaa dilay jin la yidhaahdo asaag u fiirso jin waxaa dilay la yidhaahdo asaag markii hore waxaanu nidhi maadaama uu markii labaad uu isu xoobsiibtay nin urta inuu dabiibo dadka jinka uu waxyeelay ama u halakeeyey kadib wuxuu noqday wuxuu yeeshay cadow siyaada ah marka waxaa halkan ku tuducdaani gabaygan ku qoran inuu nin urta uu dilay jin la yidhaahdo asaag halkaasa marka isdul taagayaa asaag waa maxay waxaa kaloo inaga xasuusin ah magacda ama jumlada ama luuqda ama qaabka ay wax u qoran yihiin marka aad wax baarayso shaqalada shaqalka gaaban haddaad wax ku baarto waxaa kuu soo baxaya wax badan oo soomaali ah oo la ergeystay shaqal gaab marka aad shaqalka dheerayso cilmi baarista aan baarayno waxaan ku helnay shaqalka la dheeraynayo inaysan fogeyn xilliga la adeegsanayay ama adeegsiga halka uu ka soo bilowday shaqalka dheer ma fogo xilligii qablul islaam diinta islaamka kama sii fogo marka laga hadlayo laakiin xarf shaqalka gaaban waxa uu leeyahay cimri aada u dheer jinkan markaan dilay nin urta oo ah eebihii aan ka soo sheekeynana ee reesoma waxaa la yidhahdaa asaag asaag maxay tahay soomaaliga af soomaaliga asaag muxuu ku yahay asaag waxa weeyaan waa mar waxaa la odhan karaa waxaa la yidhaahdaa asaaga ka had asaaga ka had habaarna way noqon kartaa duucana way noqon kartaa asaaga hadduu xun yahay asaaga marka waa dadka dhiggaaga ah waa dadka kula midka ah waa dadkaad isla hanaqaadeen wax wada barataan wax meel ku wada nooshihiin raacamr waxay lahaa isku jinka aad tihiin ayaa asaaga marka asaaga ka had mar waa habaar oo waxay noqonaysaa dadkaagii asaaga ah aad kula midka ah wax wada barateen halkii ay cirka mareen waxbarashadoodii iyo himilodoodii higsadeen adigii waad ka hadhay marna waxay noqonaysaa duco oo asaagaa ka had asaagaagii dee raggii dhiggaaga ah hadday xun yihiin oo oda jabsadeen oo dibjiri noqdeen dee ka had asaaga marka jinkan waxaa la yidhahdaa asaag dilay nin urta siduu u dilay marka iyo qaabka wuxuu ku sameeyey ayaanu sii daba raacaynaa waxaa jira aalad uu isticmaali jiray nin urta aaladdaasoo ahayd aalad aada u awood badan oo
magaceedu uu yahay sharuur. aaladda waxaa la yidhaahdaa sharuur. haddaynu markaa sharuur isdul taagno iyaduna waa maxay? sharuur waad garanaysaan af soomaaliga, barida ayaa la yidhaahdaa sharuur ama sharuuryo. barida ayaa inta la qaado oo la shiilo, inta la kitfo oo la yaryareeyo, oo sida luqmada ama oodkaca niba siduu yaqaan laga dhigo ayaa la shiilaa. dabadeed dumarkaa isticmaalaa inta badan barida, sidaan ku ogahay. marka la jamcinayana, marka la badinayana waa sharuuryo, markay firifiri ama midmid tahayna waa sharuur. aaladan marka nin urta uu iska lahaa ee jinkii asaag intuu soo qaaday uu nin urta ku dilay waxaa la yidhaahdaa sharuur. sharuur marka waxaa lagu fasiray inuu yahay kunciil oo kale ama kadabgooye ama rigaaxe waran awood leh oo meeshii lagu tuuro ama wixii lagu dhufto aanan soo noqonin oo kadabgooye ah ayuu ahaa. marka nin urta waxaa lagu dilay aaladdiisii uu ku dagaalamayey uu isaga lahaa. dabadeedna wuxuu sameeyey dilkiisii marka uu sidaa u dilay, hilbihiisii ayuu inta ridqay. weli waxaa socda gabaygii ka sheekeynayay qaabkii loo dilay. hilbihiisii asaag intuu soo qaaday nin urta oo uu ridqay oo uu burburiyey oo yaryareeyey. halkan iyo himilo waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin murugo iyo ku taala xambaarsan, kuwaasi oo ay la kulmeen bulshadii soomaaliyeed ee nooleed sideed ama toddoba qarni. bulshadaasi waxaynu kasoo qaadan karaynaa midiladii dagaal ee lala galay cadowgii abisiiniyiinta. waxaynu bulshada u ifin doonaa ballaanka qoolalka lagu xiray iyo sabiga ka xambaray barafta. waxaynu kaga hadli doonaa hooyadii dildil iyo kufsiyo loo haysta, sidoo kale halgama halgamayaal iyo rag iyaguna aynu kaga hadli doono xubnaho ama waaxyahooda ay koobeen ayaynu ku soo bandhigi doonaa barnaamijkan halgan iyo himilo. ayuu wuxuu ku dhex qalday dhagaxaan, sida inuu marka guriga la dhisayo jariidha iyo xaanida ama dhagaxda yara qaruuraha iyo sibirka waa laisku qaldaa, dabadeedna guryaha lagu dhisaa. marka waxaa halkan ku qoran hilibkiisii inta la yaryaray oo la jarjaray ayaa waxaa lagu qalday dhagaxaan, dabadeedna wuxuu jinkii uu ku dhisay hareeraha webiyada Furaat iyo Tigris oo ah laba webi oo aada caan u ah ood wada garanaysaan oo dhulkaasi dina caankaa. sababta uu sidaa u yeelayna waxay ahayd eebbahani nin urta oo la aaminsanaa inuu ahaa eebbaha wax soo saarka dalagga beeraha ayaa waxaa loogu talagalay in laga dhigo hilibkiisii dhagaxda lagu ridqay in uu sameeyo waxa loo yaqaano cararog. marka la doonayo in la sameeyo wax la beekhaamiyo ama la bacrimiyo waxaan ka wadaa la cararogo, waxaa la isticmaalaa aalado cusub si ciiddaasi gabowday ay u noqoto ciid nafaqaysan. hilibkiisii ayaa marka cararog loo isticmaalay, dabadeedna webiyaashii halkay karkaarada ka jabsanayeen ayaa lagu sameeyey oo lagu dhisay. halkaasi ayuu markaa nin urta taariikhdiisii ay ku soo afjarantay. wax badan marka oo aynu kasoo dhex saarnay si barnaamijkeena aan u sii wadno ayaa halkaa ku jirta. marka haddaynu hal mar dib ugu noqonno ereyadaasi aynu iminka isticmaalnay, haddaynu hal mar dib ugu noqonno, kow ereyga ah ishumi isha, ereyga ah nin urta, waxaa jirta magaalo la yihaahdo ur oo ku taala Iiraan, ur baa la yihaahdaa maanta. waxaa jirta magaalo la yihaahdo isfahan. magaalooyinkaas marka ur haddii la ur waa maxay? ur waa shanta dareen ama waa mid ka mid ah oo ah urta, yacni waxa la urinay ayaa ur ah. marka nin urta iyo ishumi isha iyo asaag iyo sharuuryo intaba waa erey soomaaliyeed oo dee aan biyays marin, una baahan inaynu raadraac ama dee aynu dabagalno ereyada ama weedhahaasi la ergeystay ee inta la rogay si kale loogu dhawaaqayo. laakiin marka aad soomaaliyeyso erey waliba asalkiisii ayuu kusoo fariisanayaa. halkaa markaa qaybta koowaad ee barnaamijkeennii sinji iyo sooyaal ayaynu kaga baxaynaa. intaynu markaa u gudagelin qaybta labaad, waxa ay sheegayaan bugaagta qayb ka mid ah buugga liyaado Kalhow iyo buug liyaado Nasrooj, oo labada buugba wax badan ka qoray taariikhii hore. labadaba waxa ay qaarkood ku doodayaan nin urta iyo ninkii la oran jiray Namruud inay isku mid yihiin.
نمرود أو أذ قرآن إنسان أو ميلا بدن لقاها القرآن كقاها هذلي أو هنن عجائب أو ده يعني ده تجي أو محلي هذا يعني هاد نن دالم أوين ين أرتا ميلا هقار بركة هالك وحكو حسيان إن إسكوميت أهاين أو مر بحراسة قرن يسقال تبلاد أو أنفقين با مر لفصوفة قي إن ماشي اللي يرادو إن ماشي اللي يرادو إن نسروج ayaa laga helay bay leeyihiin kurkii nimrud oo lagu sameeyay shimbir sida aboodig oo kale ah marka waa arin baaris u baahan laakiin halkan un baan idinku badan la socodsiinayaa nimrud iyo fircoon oo iyaguna labadaasiba deer ilmo kooshiyin ah iyaguna mar kalaan ka hadli doonaa waxay ahaayeen iyo sida yihiin qaybtaasi marka koobaad halka ayaan ku soo afmeerayaa waxaan u gelgelayaa qaybteeda labaad ee barnaamijkeena soyaal iyo sinti waxaanu qaybtan ku soo qaadan doonaa qaybta la yiraahdo caada adeegsiga shimbiraha waxaan horey uga hadalnay caadada baahalaha ama baxal iska dhiga oo dadkeennii hore waxaanu ka hadalnay caadada naf iska qaadida ama qudh iska goynta ayaanu ka hadalnay tan waxaynu kaga hadlaynaa marka caadada adeegsiga shimbiraha waxaynu ku ibafuri xayawaanka qaad iyo qaar ka mid ah iyo siday ugu qidmeeyaan dirka ilmo nebi aadam sida qaalibka xayawaanka dareen garasho baaxad iyo awood kasta oo ay leeyihiin waxay u darban yihiin misna hayun yihiin adeecidda aadamaha waana arrin uu ilaahay subxaanahu watacaalaa uu ku ahaaneeyey qaybtaan marka waxaanu ku soo qaadan doonaa adeegsiga shimbiraha shimbiraha kuwa leh burjiga iyo bariirta misna laga aaminsan yahay in lagu lamaan yahay sida galaydka gorgorka aboodiga xuurta aritirista guumaysta tukaha marista waa shimbirta loo yaqaano shimbir malabka iyo kuwo ka mid a ayaan soo qaadan doonaa shimbiruhu adeegsigooga waxay qayb ka ahaayeen qaadidda dhambaalada jacayl horinta colaadaha yacni dhambaalada loo kala diro waxay qayb ka ahaayeen usutabinta qaabka ay colaadaha u hurayaan ama dee dagaaladu marka ay dhacaan yacni uu dhaco marka waxaa loo yaqaano gabood falka markuu dhaco ee dhiiggu iyo xinjiradu daataan oo meydadku iyo gidaaradu dangeegsan yihiin waxay ka bixin jireen jabaq ay ku tilmaamayaan halkaa waxaa ka dhacay adeegsiga shimbiruhu marka waa tiknolojiyad adduunka soo martay oo qayb bay ka ahaayeen dhambaaladii caalamka loo kala diri jiray ama dunidu adeegsan jirtay shimbirahaasna marka soo qaadanaynaa qayb ka mid ah intaa innaga marka barnaamijkeena maanta ka qusayso marka shimbirahaasi galeydka oo kale iyo ninka la yidhaahdo shimbirtila aboodiga labadaasaan isku daynaa inaan isdul taagno kow galeydkaan ka bilaabi doonaa waxaa jira marka suugaanta soomaaliyeed oo aan mar walba ka hadalno waxay ku qotantaa ama ay leedahay mug iyo qaro suugaanteenna dhinac aad suugaanteenna ka gashaba waa dhinac aadan ka gayoonaynin marka qaybtani ufanka oo kale ayaanu ka bilaabi doonaa iyo waxyaabaha markaasi laxowga iyo kaarka ama aramida dadka markaa haysa ee ay la-yihiin meel ay u tebiyaan ama cid ka qaado marka shimbirahaasi qaadayey ee lalinayey aarahdaasi dhibanaha kasoo burqanaysa ayaanu iyadana kusoo qaadan doonaa qisada koowaad ee shimbir adeegsiga shimbiraha leh garabtaabadka ama laga aaminsan yahay inay biriir ama burji leeyihiin waxaan ku bilaabaynaa qiso ka dhacday magaalada saylac ee gobolka awdal oo mar ahayd caasimada ummadda soomaaliyeed waqti aada u fog qisadan waxay xambaarsan tahay jaceyl dhex maray labo ruux oo dhig ah oo iscalmaday balse aan iscalfan maalin qurana axankoogii labada cunay laba qof oo dhig ah oo isjeclaaday oo dhig wiil iyo gabadh ah oo intay iscalmaday aanansa iscalfan misna maalin qura axankooda labada cunay axanku waa maxay axanku waxa weeyaan waa duugta koonfur waxaan umaleynaya duug ayaa loo isticmaalaa qofka marka uu dhinto axankiisaa la cunay baa la yidhahdaa axan iyo waxaa jiro iyo agas agaska isagana gooni waan uga hadli doonaa labadaasi magacooda waxaa la keliyadaa muluye iyo xuseen waxay ku xusan yihiin bugaag fara badan sida buugga ugu dambeeyey ee leedaa muluye saase ee uu qoray professor maxamed xuseen xadi muluye iyo xuseen waxa ay ka kala dhasheen laba reer oo midna jeebkooda buuran yahay oo dhaqaala haysta iyo mid yacnii maxaa la yidhahdaa waayaha iyo waqtiga uu ceylay xuseen reer hodan uu ka dhashay
sida caadada ah dadka reer seelac ardaydooda waxaa loo diri jiray waddamada shisheeyaha sida turkiga iyo indiya indiya oo xilliga ahayd meelaha waxbarashadeeda aadka ugu fiican ayaa xuseen waxbarasho loogu diray magaalada la yihahdo bombay kadibna godolqaadkii labada qof markay isgacloodeen godolqaadkii dhexdooda ka dhashayba waxaa halkaa ku soo beegmay safarkii xuseen ee inuu indiya ee aaday ay ahayd wuxuu xuseen u baxay dalka indiya gaar ahaan magaalada bombay oo kolkaa reer seelac ay barashada u tegi jireen nasiib darra waxaa labadii dhanba ku fogaaday muddadii kala maqnaashaha maadaama jacaylkii uu ku baaxay labadii dhinacba wiilkiina isagoo gabadhii sii daymoonaya ama sii jaleecaya ama sii dhuganaya uu doonida raacay iyadana sida la sheego ma doonaya inaan sii dhexgalo sheekada laakiin inbaan kasoo qaadanayaa iyadana sida la sheegay ilaa intuu ka libdhayey ee doonida kabli libdhaysay waxay taagneed gidaarka ama marsada magaalada seylac ayay taagneed ilaa intuu ka libdhayey marka dabadeed waxaa dhacday boholyow iyo waxaa dhacay dal ayaa labada dhinacba dhex maray dabadeedna waxaa dhex maray arrimahan soo socda xuseen oo markaa la tiihayo lana tiiraanyasan maqnaanshaha inantaas calmadeen ayaa wuxuu niyadiisa ka yidhi armaad aarahdani aad u tebisaa inantaasi soomaaliya joogta oo aad u marisaa shimbirahan heehaabaya ee aad baadasooda fidsan yihiin armaad baadasooda ku qaladaayo ee shimbirtaasi seylac geysaa isagoo markaa waxa uu isleeyahay oo uu haabka ku hayaa aarahda odhanayso naf ku hawaawirtay dhaqasho kulley higsi waa udan ereygaasi waxaas kale aan jeclahay allah u naxariistay cabdulqaadir sanka hees uu leeyahay ayay ku jirtaa naf ku hawaawirtay hawaawir hadda ka horna waan ka hadalnay naf kusoo hambaabiraysa naf niyadda ku haysa dhaqasho inay wax dhaqato ilaa waxbarasho u tegay meeshaas inuu wax soo dhaqdo oo wax soo noqdo ayuu u tegay higsi waa udan marka inuu hiigsado markuu soo noqdo waxa uu doonayay waa udan halka iyaduna markaasi ka leedahay naf hilowgu daa'imay kulley hadimo waa usad iyadoo dhinaceeda waxay ka leedahay naf hilowgu ilow boholiyo qof aanan dee dhaqaaq joogsi aanan sal u fadhiyin naf hilowgu daa'imay habeen iyo dharaar hilowba sidaa u hayo wadnihiibaa saa u gariiraya kulley hadimo waa usad hadimo waad garanaysaan waxyeello martii daya meeshaasi taagan tahay ninaan loo joogin bay jeceshahay maxay meesha ka qabanaysaa mee waxyeesho warma iyo hooto ayaasaa loogu soo afaysanayaa hadimaa marka hadimo ayay mar iyo habeen iyo ayaanba hadimee la nooshahay marka asna halkaasuu sidaa ka leeyahay iyadana halkaana sidaa ka leedahay markii dambe ayaa xuseen wuxuu go'aansaday inuu haatuf usoo dhiibo erayadaasi soo socdo waxay arana sidaa ahaataba xuseen oo naftiisa ka hadlaya ayaa waxa uu dhambaal usoo dhiibay haatuf oo kalkaa ahaa sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare shimbiruhu ilaahay baa ugu fududeeyey yacni ku ihaaneeyey qaabka ay markay hawada marayaan ay baadadkooda u fidiyaan marna u laabaan qaabkay usoo degaan qaabkay u duulaan waa ihaaneyn ilaahay uu ku ihaaneeyey wuxuu usoo dhiibay sabeeye ku wanaagsan safar heehaabka hawada sare waxaana uu yidhi sida tan wuxuu yidhi shimbiray lalaay ma i duulaysaa howaa shimbirtii buu la hadlayaa shimbiraay lalaay howa shimbirtii buu la hadlayaa gabadhii casayd ma i garab dhigtaa yacnii waxa weeyaan shimbiraay lalaay ma i duulisaa shimbir ahay samadaa marayso maad i duulin oo maad sare ii qaadi oo maad ii awooddaa inaad halkan doonaya i geyso oo misna gabadhii casayd ee mulliyo aad ii aggeyso markaa hawadii shimbirtii iyo hawadii iyo hankii iyo wixii u diibay dabeylihii soo qaaday ilaa wixii waan sugaanaynaynaaye ayaa hawadii soomaaliya oo dabeylihii mansuunka soo qaadeenoo xeebta badda caso soo mariyeen dabadeedna halkaa magaaladii seylac ka soo galeen mulliyo markaa garabka taabad oo kale loola wax u dareensan ayaa iyadana markaa waxay leedahay sideeta soo socoto waxay leedahay reer suuriya iyo reer saaxil yimaadee howa doonyihii bombay ma bir baa ku jaban suuriya iyo saaxil dadkii dhulka carabaha ka yiman jiray ee doomaha kusoo xiran jiray magaalada saylac ama marsada saylac ee ganacsiga uu ka dhexeeyey ayay ka hadlaysaa marka reer suuriya iyo reer saaxilba way yimaadeene kuwii bombay ka iman jiray ma bir baa ku jaban oo maxaa helay
يعني محاو هلاي أو حتى قف إياك كمل هدي على أركو حتى إلى قف كاري ماشي جوي هدي جاري كي ما دام ديارات أما دي وح إنت أصاب نرورة أبا أو دي نفكو دكسي أو نفت أي كدقي بركة دبادة حسين أو درانسن آره دي سيني قادي أيها هدنا مركلي هاتوفي وسي بيرغا أولا هدلي أو تلعسن أو دحينسن أولا هدلي إساقوله مدام ايتري ريس سوريا يريس احلي مادي هو دو يهي بمبي ما بربا كوچابن اسنا ويحو يري انبوان تعلا انان سو جيد مره هو جيلال شيبا جيد كا ايغو حيري وان تعلا انان سو بحا جيري جيري وحلي رادو باد حيران باد كولي ري حيبات كوي يغانان حيلي بلاها آن لامارين باجرا او آنان لدي لصفرين marka wuxuu leeyahay jiilalkaas ay ugu adkaaday hatta wax barashada ay waan ka soo tagi laha marka koow wuxuu yiri shimbiiraay laalay hoowa shimbiiraay laalay mayduulisa erayga luqada iyo qaabka lagu luqeynayo ma garanayo dabcan laakiin erayadu baan ka soo qaadanayna gabadhii casayd bay garab dhigtaa okay iyada waxay leedahay reer suuriya yimaade reer suuriya iyo reer saaxil yimaade hooba dunyihii bombay ma bir baa ku jaban hoo amba waan jeclaa inaan soo jid mare jiilaal shiba jidka igu xayiray qaybtaasi markaa iyadana mulaye xuseen waa sheeko aad u dheer oo qiso jacayl ah oo dhex martay qarniyadii dhexe ka dhacday halkaa qabrigoodana magaalada saylax meel aan ka duruqsanayn ayuu ku yaalaa qaabkii markaa ay labadooduna u qudbaxeen iyo geeridoodii iyo sida ay mataqaanaa xuseen markuu soo noqday iyo markii dee baydgu'iisii yacni uu dhacday oo lasoo celiyey iyo gabadhii oo la doonay oo la guursaday iyo maalinta uu la kulmay iyo wixii dhacay qayb kale aynu kaga hadli doonaa isla qaybtani shimbira adeegsiga ayaynu weli dul taagannaa ee barnaamijkeenii sooyaal iyo sinji tusaalaha labaad qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa hees waa sagan uu leeyahay sida aan jeclahay ninka leyado cabdulqaadir yuusuf bagaag heestan oo isagana lagu ammaanayo shimbirahaasi dhambaalada qaada ee adduunka u kala goosha master bagaag heestiisan isaguna waxaa ka muuqdo in ay heestani ama ay ka soo maaxatay ruux markaasi haadimo latiih ah oo markaa isaga laftiisa u baahan cid gargaarta wuxuu leeyahay golowgii iyo haadii aargooni meeraba golowga iyo haadii aargooni meeraba qurxan lagama waayo ilan wuu gariiraa adaa qurux gabaydiyo haybad gaar ahaane guulo uu ku siiyo guddigood ku dhaafe adaan geysiyo baqine galladiiho adaan dhambaal gaar ahaaneed iga gaarsii warkaygo gacantaada uga dhiib isagoo la hadlay markaa qofkii uu doonayay galowgayo xaddi argoon meera qurxan lagama waayo ilan wuu gariira intaa dambe wuxuu leeyahay adaan geesiyow baqine galahaydiyohow adaan dhambaal gaar haane garsii warkaygo halkan iyo himilo waxaynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin murugeed iyo ku taala kubaasan kuwaasi oo ay la kulmeen bulshadii soomaaliyeed ee nowleed sdeef ama toddoba qarnigooda bulshadaasi waxaynu ka soo qaadan karaynaa nidaladii dagaal ee lala galay cadowgii abisiiniyiinta waxaynu bulshada u ifin doonaa ballaanka qoolalka lagu xiray iyo sabiga dhex maray barabta waxaynu kaga hadli doonaa hooyooyin jirdil iyo kufsiyo loo gusta sidoo kale halgama halgamayaal iyo rag iyaguna aynu kaga hadli doono xubnaho ama waaxyahooda ay koodeen ayaynu ku soo bandhigi doonaa barnaamijkan halgan iyo himilo waykan gacantaada uga dhiib cid uu ku ammaanayo oo kale ma jirto yacni golowgii iyo haadi golowbad garasa waa qayb idan shibraha ka mid iyo haadaasuu la hadlaya iyo aar gooni meeraba aar waa libaax adba meel marmara yacni wuu soo qaadanaya araarta inta uuna aaminay intuuna aaminaynin qurxan lagama waayo yacni qurxanka waa orta ama khayraada ka soo baxda libaaxa aarka ama aarka oo kale ila wuu gariiraa
هذا قروح جبيدي والله الله يا مركز جلايرك أما با أما باسكي والله الله يا هي بتجار أحانيت قولك السيو قد جود كنا في وحكا لوطن هذا كهي بدو نكسن هذا جيس يو بقينا جلاري هو مركز دمبالك والله حمبارنا يا جلايرك دمبالك أي الله حمبار دمبار جار أحانيت إذا جار سيو كعنت هذا وجدي قف كلا هو ديمن سيدا أتكدا وطن برنامج هذا لقت سميو إن شبرها أما قابك اللولا تعالي جرى أما أي لنبالدو قادة جرين شمبر كوحو يهيو واحد جايبا ورقدي وحلوقو قري آلات كالوغو سيد حرايا أما دوك بحاش الليرادو ووبان شمبر كاللوغتا لغا حرايا وقادة يا هالكي الليري جي أيو جينا يا مركا واحد جرتاي سيدا مالين كمانتا عالم كوحاد جرى وحليا دي برمجيدو شمبرو مركا برمجيدة دي غيب كاها لما دي لجرين هدي لاركا شمبراها قاركا سمكا دقالوغو سعودان السعودة أما وحكينا يا أما ملاها dee boqortooyada degayna soo galaya lama dili jirin waxna lama oran jirin kolka ay soo dagaan waxa la garanayay inuu dhanbaal wado waa loo dhabaan jiray rag marka dhanbaalkaas shimbiraha lagu hooga ka soo fura ama dhudhumahooda ayaa jiray dabadeedna shimbirka waa la gasin biyo ibad wala si jiray si marka uu ila shimbirku waa dhanbaal side waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay de genetic confusion maanta lagu fahano ayuu qayb ka ahaa oo wuxuu ahaa birmageedo marka shimbirkaasi ayuu wuxuu leeyahay cid kale kuma aaminayo adiga gacantaada uga dib aan ka sii socono qaybta saddexaad ee isla qodobkan aan dul taagana shimbir adeegsiga heeska loo waxa jirta ay qaado allahu naxariistay xalima qalif magool oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ummadda soomaaliyeed ilaahay uu naxariisto dhammaantii gooryati ilaahay uu naxariisto iyaduna waxay leedahay sidatan iyadoo marna iyadana shimbir la hadlayso waxay leedahay shimbiryahow ma duusha oo ma dabayla raacdaa shimbirta waa la hadlaya war shimbiryahow ma duusha oo ma dabayla raacdaa dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa shimbirta waa la leeyahay waa su-aal iyo tabasho iyo cabasho iyo howl intaba loo dirayo shimbiryahow ma duushaa oo ma dabayla raacdaa dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa dalanbaabi baan ahay iyadaa iska hadlaysa marka xalima qalif magool insha allah ayaas iyadaa iska hadlaysa dalanbaabi waad garanaysaan waa qof aan lugku taagneen oo dabaylo haysataan qof dabaylo sidaa u sitaan oo meel la haysanay qof heehaabayo ka soo qaad dalanbaabi baan ahay daalaadhacaya daalaadhac waad garanaysaan qof urugadii iyo xanuunkii iyo tambar darrad inta ka badatay daalaadhacaya dee oo sidaa u legleeganayo dalanbaabi iyo daalaadhac haddii isugu kaa biiraan dee waxa weye waad gooday dalanbaabi baan ahay daalaadhacaye kala qaad dibnaha oo garyaqaad ma tahay isagaa la hadlaya kala qaad dibnaha oo shimbiryahow ila hadal oo garyaqaad ma tahay hawshan aan kuu dirayo ma ka garaabi kartaa oo garyaqaan yani manoo kala garqaadi kartaa aniga iyo qofka aan wax u dirayo degmadii fogaatiyo meeshuu laguu diro dowgeeda ma garataa meel aada u fog ayaa wax lagugu diibayaaye meesha ay ku taallo dowgeeda maad garanaysaa heestaana waxaa ku luuqaysa xalima qalif magool waxay leedahay shimbiryow ma duusha ma dabayla raacdaa dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa dalanbaabi baanay daalaadhacay fanaan maahi laakiin dee ereedama isku dayayaa inaan idin soo tabiyo shimbiryahow ma duusha ma dabayla raacdaa dadka ma u adeegtaa oo ma u dadaashaa dalanbaabi baanahay daalaadhacaye kala qaad dibnaha oo garyaqaan ma tahay degmadii fogaatiyo meeshuu laguu diro dowgeeda ma garataa qaybtaasna waa taa waxaan ku xujinaynaa isla heesta afraad oo iyadana isla qodobkan shimbiri adeegsiga oo isagana uu qaado allahu naxariistay isagana fanaankeenu wanaag soomaaliyeed cabdalla nuur hanuuniye cabdalla nuur hanuuniye isna wuxuu leeyahay shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhex maraya shimbiryahow daruura dabaylaha dhex maraye daa-inkii ku uumaa orod kugu dow galay war shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhex maraya walaag shimbirihiibaa waxaa loo dhiibayaa dadkeena in badan way ka daasuntaa arrintaasi daa-inkii ku uumaa orod kugu dow galay ilaahaygu ku abuurtay adoo shimbir ah ayaa orod kugu dowgal yacni waxa weeyaan meel walba inaad marto ood ku socoto anna inaan dilanahay daqaradii jacaylka qaba marka wuu sheegayaa anna inaan dilanahay oo daqaradii jacaylka qaba daah kaama saarno dusheeda waad ka aragtaa war shimbiryahow indheergarad baa tahay inaan nabrihii jacaylka aan dilanahay oo nabrihii jacaylka ugu yaallaan
دوسيات كاركتر عشان بيركبوا شيء جيا سيد قف يعني الدراما ويا قف أضحى ديوانيسو وينو يقف سيد أضحى وأرت وح كولا أركيو دوسا كا دو ده كا مصارنو دوسيات وات كاركتر عشان بريهو دنيدو ويدل ماشي أضون تبا أديك أودولة دماشات كوبا مرة شو بريهو ماشي أضون تبا هودا سنتال الله شو أود هودا كبابات كاردن أوضو أيات حدبا dan u damaashada damaashad fuud garnaysan daansho daansho iyo damaashad ayaa jira marka asagu damaashad buu ku jira yaani waxa weeyaan meel waliba oo uu dulidan ka doono wuxuu ku mari karaa si damaashad leh oo aanan naxdin iyo baqdin iyo ama lagu dilo iyo ama halka laga soo boodo salaahin hawada soo sabeynaya ugu dambayn wuxuu leeyahay dal fog oo aan gaari karin degdeg ada u tagi kara marka inta waxaanu ku soo afmeeraynaa برنامج كني سويالي سنتي أو إنه مانتك جاهل لإني قريب كم من التاريخ دي إنه أرطة يو عدد لو يقانو شنبرة أديكسجا أو إيدات كصوماليات قريب كهايان أديكسجوجا وحن مركا وجودن بين تقصو قتيم يا برنامج كيا قريب تنا وجودن بيسو أو أنا كود الجاري كرينين سي عن وقت كوسو جنانه ذو قريب توجودن بيسو وحن وجود تلقلني إنه كجاه هذا إنه وح لو يقانو جميستها يو لجميستة damaantii waad ma salaamayaa soo dhawaada xiyaarta qiimaha leh rag iyo dumar ba khayrtan waxaan ugu tagay inaan kaga hadalno xubin la yiraahdo gumeystaha iyo la gumeystaha laakiin waqti uma hayno barnaamijkeena damba ayaan ku dari doonaa anoo marka adkeynaya qaybaha aynu ka hadlayno barnaamijkeena ku saleysan caadooyinka iyo sooyaalkeena la aasay ama la farateystay ama la irgeystay in aynu dib ula soo xanano aan hadda ka hor Aero TV waxaanu idin kaga soo tabinay war qofku waa inuu laba arimood u diyaar u yahay koow qofku waa inuu yahay qof ay baylahay ka maqan tahay waa inay wax ka maqan yihiin oo aad dareensan tahay inay wax ka maqan yihiin labo waa inaad leedahay kalsooni iyo qab marka aad wax raadinayso waxaan aad raadinayso inaad ku kalsoon tahay oo yahay waxa adigu leedahay koow labo inaad ku kalsoon tahay oo qofki ka hor yimaadaba wax kula yimaadaba aadan tiisa qaadan marka xaaladda marka maanta aynu ku sugannahay ee ku saleysan walaahowga iyo isir walaaca iyo dadkeenna mataqaan daayarteenna ku sheekaysanaysa dadka soomaaliyeed ee wax meel walba waxaa lala socdaa rag aqoonyahanna sheeganayo rag sheeganayo quburo rag sheeganayo inay adduunyadii wax la soo laamaha sare yacni mar ka mid ahaayeen ayaa waxa la soo taagan yihiin dadka soomaaliyeed waxay jiraan dhowr boqol oo sano qabl al-islaam waxay ka dambeeyay jiraan dadka waxaanu leenahay waa laba nooc waa marin habaabiyaasha aanan isdhalan rogin mar waa marin habaabiyaasha aan isdhalan rogin oo habeen iyo dhararba inay marin habaabiyaan u taagan dabadeedna jiil bad jiil u soo gudbiya marna waxaan leenahay waa dad aanan marnaba isku dayin inay wax ogaadaan qofka hadduuna isku dayin inuu wax ogaado oo uusan doonayn inuu wax baaro wax akhriyo wax qoro hadduusan doonaynin dambaab bas wax liyaad u sameeyaa wixii la soo qaadaba wuu dafiraa wuu inkiraa waxaan waxba kama jiraan waxaan sidan ma aha kankan ma aha sababtoo ah libinta ayuu diidan yahay qofkan wax u soo helay ama wax la soo baxay ama wax helay ama dee wax soo bandhigay ayuu ka libin diid baa liyaadaa libinta uu diidan yahay marka labadaasaa dadkeeni maanta yacni labada dhagood wax kaga afuufaya waxaan arkay oo wax aad looga naxa ah oo cajaayib ah maalin dhaxasan qof baa wuxuu isoo diray waxaan hadda ka hor idinka codsanay contribution qofka wax walba oo aad hayso is leedahay haboonta in laga hadlo waxaanu idinka codsanaynaa meeshaan kusoo qornay inaad gmailkeena noogu soo dirtaan wixii tala iyo tusaale ah iro@gmail.com nin baa marka wuxuu isoo diray maqaal uu leeyahay wax lagaga shakeynaya taariikh soomaaliyeed kolley waa wax aniga ahmiyadeyda ama dee aan awooddeeda ama aan dadnimadeeda aan inta badan qiimeeyo inaan baaro wixii taariikh iyo dhaqan iyo sooyaal iyo hidaaba ninkii waxaan ku lahaa maasanta waan eegi doonaa waqti omaanle mar dambaan eegay waxaa ku qoray ciwaan qurux badan oo ah taariikhda 10 oo sano lasoo dhaafay ee ummadda soomaaliyeed waa magac aa martabeedku waa magac qurux badan waxaan yidhi alle leed wax badan baa meeshaan ka helaysaa waxaa la yidhi didir xabaalo qodeen qurun buu u dhacaa qoraalkii markii ugu horreysay markaan ciwaanka ka gudbayba waxaan arkay in laga dullalinayo indhaha dadka soomaaliyeed oo dad kale la rabo in meeshii lagu soo riixo dar riixasho xebaheena
gaar ahaan koonfurta marka laga hadlayo muqdisho iyo marka iyo baraw iyo kismaayo ayuu xoog saaray marka anigoo tii la yaaban oo dadkii Soomaalida ka riixaya meesha ayaa wuxuu yiri waxaan ka hadlayaa taariikhda boqortooyadii ajuuraan boqortooyada ajuuraan oo ah boqortooyo aan gobolka ka dhici jirin oo loo rajir boqortooyadii barwaaqo sooranka kana mid ahayd labada boqortooye ee marka laga hadlayo horumarka iyo kacaameynta iyo isku soo dumista iyo horgal yacni hor socodnimo marka laga hadlayo ahayd ayuu doonayaa inuu ka hadlo wuxuu yihi boqortooyada ajuuraan waxay ahayd boqortooyo dadka Soomaaliyeed dhibta hadalkaasi markuu qof wax qorayo uu meel ku qoro oo qofkii wax raadinayo uu arko waxa weeyaan waxay ku noqonaysaa waran boqortooyadan oo jirtay oo awood leh oo Soomaaliyeed oo marka boqortooyada ajuuraan iyo boqortooyada adal impaaya marka laga hadlayo siday isugu hilbadirinayeen cadowga isaga dhicinayeen ummadda u ilaalinayeen boqortooyada ajuuraan oo maanta ceelasha la manfacsado Soomaaliya oo dhan ceelasha la manfacsado boqortooyada dejisay istaraatiijiyada magaalooyinka town planningka dhan boqortooyada dejisay beeraha aad aragteen boqortooyada dhistay buundooyinka aad aragteen ama kaabadaha boqortooyada dhistay xeerarka iyo nidaamyada ciidamada boqortooyada dhistay ayuu wuxuu ku leeyahay waxay ahayd boqortooyo meel kaga dhacday Soomaalida cadaalad jirtay anigoo tii la anfariisan ayuu wuxuu sii raaciyay boqortooyadani waxaa maamuli jiray ama boqor uu ahaa nin masaari ah oo Masar ka yimid marka qof Soomaali ah sida wax u qoro qof Soomaali ah markuu wax sida u qoro oo uu yiraahdo boqortooyada ajuuraan waxaa boqor uu ahaa nin masaari ah qofka cad ama ninka Masriga ah ama ninka yacni doonaya inuu taariikhdaada dheegto xaguu buu joogaa marka dadka noocaas ah ninkii email baan u qoray waxaan ku yiri ka wantow waxaana masax kana saar meesha aad soo gelisay sababtoo ah waxa weeyaan waa taariikh cay horan uga hadal taariikh cay baa jira taariikhdaada la caayo maaha inaad ogolaato dhaqanka iyo caadada iyo taariikhda iyo diinta iyo wax walba oo aad ku gabraaranayso in la caayo meel lagaga dhuco waa qalad bulshada Soomaaliyeed inuu ku wada aqoonta sheegta ee wax qora oo meelo badan ka hadlaya isirsifeynta marka laga isirbaraxa marka laga hadlayo isirbaraxa oo Soomaalida ka dhiga dadyo kale iyo laftooda waxaan leenahay arintaasi dib looga joogsado barnaamijkeenii Soyaal Yeesinji oo aad kala socotoon Aero TV iyo aaladda Facebook-ga halka ayaynu ku soo afmeeri doonaa wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbinaysaan emailkeena ah aero@gmail.com barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmeyno waa anigoo idin leh والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته